بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد باب الرخصة في اللباس الجميل واستحباب التواضع فيه وكراهة الشهرة والإسبال درسي قلنا نعود بكهريكا laba meelood wax yar ku noqono oo baabkii u dambeeyay ku saabsan iyo baabka ka horeeya baabkii u dambeeyay baabu ma jaa fi lubsi alqamis wal imamati was sarawil hadithka labaad an malik ibn umayr qala bi'tu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam rijla sarawila kutubta qarkood min taas kuma jirto bi'tu rasuulallaahi sallallaahu alayhi wasallam rijla saraawiila oo macnuhu wuxuu noqonayaa waan ka iibiyay ana saraawiisha watay nabiga iga gatay laakin min tahdii ay meesh soo gasho waxay noqonaysaa inuu nabigu saraawiisha lahaa oo isagu ka iibsaday marka waxaan u maleynayaa min taas inaysa meesha ku jirin bi'tu rasuulallaahi sallallaahu alayhi wasallam rijla saraawiila maana ninka watay saraawiisha nabiguna uu ka gatay saas talabaad ee isla xadiidka ku saabsan rijla saraawiira saraawiil lugtood marka rijlida lugta la yiraahdo luqada carabiga macaani kale waa loo isticmaalaa waxaa laga wadaa saraawiil lugahoodii wata oo luqada carabiga marar badan waxaa la isticmaalaa waxyaalaha lamaanaha ah mid baa la isticmaalaa ka kalena wuu ku tusaa waxaa la yidhahdaa mathalan zawju khufin ama zawju na'lin kab labadii kabood mid kamid ah baa waxaa la leeyahay zawju na'lin labada khuf midkood baa waxaa la leeyahay zawju khufin labadoodii baa laga wada wadaa marka rijlu saraawiila waa saraawiil labadoodii lugood wata baa laga wadaa macna sidaas weeye baabka ka horeeya asagana xadiidka ibn Abbas ee ugu dambeeya baabka wajaahu rajulun faqala inni usawiru hadhihi at-tasawira fa'afitni biha sidaasan akhriina soomaa ha tarakadaas waa khald macnaha ay keenaysan waa khald fa'aftini macnaheeda macna hadii xarakada la khaldo kelimada dhan waxa ka lumaya macnaheedii saxda marka faaftini ee fatwad wa faaftini iga jawaab biha iyada oo jawaabteeda isii way macna iyaduna waa sidaas tayib babu ruqsati ruqsadi bu babu yahay fil libasi idankii bu babu yahay laysu idmo fil libasi dharkii dhaxdiisa al jamiil ee quruxsana wastihbabi tawadu'i tawaadu'a jicleysigiis fihi dharka dhexdiisa lagu tawaaduco oo hoos la isu dhigo wa karahati shuhrati is'aam bihinta karahaysigeed wal isbali iyo raaricinta marada hoos loo raariciyo ila anqawga hoos laga mariyo dhowr mas'ala ayuu meeshan imaamku oo tarjumaadan galiyay mid kowaad wax weeyaan dharka quruxsan in la xiran karo oo usan shariicadu aysan dadka ka xarimin dharka quruxsan calaashaani waa quruxsan yahay looga ma xarimay qul man harrama zinata allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq wa mas'alada labaad ama tarjumaada qaybteeda labaad waxa weeyaan wastihbabi tawadu'i fihi dharka quruxsan waa xiran kartaa laakiin waxa sunnah in aad tawaaducdo oo aad u heli kara mid kaliita inaad iska xirato si aad naftaada u qabjabiso adduunyadana aadan isu raacinin xogaa marka hoos isu dhigid waa inaad hoos isu dhigto ayadana sunnanimadkeeda inay sunna tahay tayib tahore waad xiran kartaa way ku banaan tahay waa laakiin waxaa ka fiican inaad hoos isu dhigto naftaada aad jabiso qodobka xiga waxa weeye karaahatu shuhra shuhrada waxa la ilaahdaa
maryo aad ku caan baxayso oo dadka aad la degan tahay iyo mujtamaca aad la nooshahay aad kaga soocan tahay ama xumaantiis marada xumaanteeda aad kaga soocan tahay ama ma ahe shuhro iyo waxaad ku caan baxaysaa maradu labiska laga qabo dalkiyo dadka way ka soocan tahay xagga wanaagga iyo quruxda taas waxa la yiraahdaa thiyaabu shuhra waa dhar lagu caan baxo oo dadka intooda kale aad kaga gedisanta dharka noocaas xidhashadiisa iyadana inay karaahiyo tahay oo sharcadu ka hatay wal isbaali iyo isbaalka isbaalkana waa marada oo hoos loo dhigo oo dhulka la jiido ama bil axra laga hoos mariyo aan qawga iyadana isbaal baa la yidhaahdaa sharcadu in iyadana taa karaahisatay oo in sharcadu ogolay intaas oo masaluu baabuy عن ابن مسعود رضي الله عنه قال وحوري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول كوحوري لا يدخل مقلو الجنة جنة مقلو من روح كان او هذا في قلبي قلبي سدحديس مثقال ذرة ذرة وحو لقمة او من كبر كبرة ذرة وح لعليس اما او لقمة او كبرة روحي قلبي سايكو جرتو جنة مقلو ذرة wa kan marban soo marnayo quraanjada yararka waa la ilaahay wax jira unuga ugu yarno waa la dhaha waxa kale la ilaahdaa meesha markay quraaxdu dirishada ka soo gasho guriga waxyaalaha dulduulahay ee hawaaga muxuu ahaay bus ahaanto kala ee sida caadiga ishu ayna u qabaneynin ayadana waa la ilaahdaa darrada adigu waa wax jira wax ugu yar waa tayib faqala markaas wuxuu leeyahay rajul nimba wuxuu leeyahay إن الرجل ننكو يحب وحو جعليه رسول الله أن يكون إنو أهايا إنو أهذا ثوبه مرديس حسنا مدقر حسن ونعله كبتيسون حسنا مدقر حسن إنه نقط أيو جعليه يعني وحو يتامى كبير باه يعني هذه مرضى دون أد ربطين يكو قر حسناته كوها وكو قر حسنا أدسكر الله لاشو تامى كبير باه قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله ألا جميل ومدقر حسن يحب وحونا تعليه الجمال قروح كمال بوليه دم استرنام بوليه لمنان يعب ماله قروح بوليه جميل وقروح سين يحب وحونا تعليه الجمال قروح دنا وتعليه بمعنى ان قروح اس قروح سو مرض هذا قروح ستود كواها قروح ستود اس قروح سو الهي تبارك وتعالى اذن مدين كبر كنا تاما كبر مخويا مرك الكبر كبر كنا برسول الله عليه وسلم kibirka jannada lagu waayayo intii sayar waxa weeyaan al-kibru batru al-haq wa haqq oo la diido la celiyo la inkiro wa ghamtu an-nas ama ghamsu an-nas iyo dadko la yaso la xaqiro riwaayadu labada way ku timid ghamsu an-nas oo bisada iyo ghamtu an-nas oo bitaa labaduna waa isku macno oo waxa laga wadaa ihtiqaru an-nas dadko la yaso روى حوري احمد احمد داوري ومسلم ري مسلم باوري حديث كاسي وحو فايدينيا ترجمه ركنه او هريه او اه باب الرخصه في اللباس الجميل دليل كده وكا مرض قروحسن ان لا خيران كرو او كبت قروحسن لا خيران كرو او اي بنانته هي تاسي ايو دليل وي وانا لسلو اقولي وانا لسلو اقولي هي كبرنا ما مخو اهي شرع النواب بنانته بل الله تبارك وتعالى قل هي للذين آمنوا بالله ضدك مؤمنين تابوا إلهي تبارك وتعالى وقلت لك علي آخرنا يجي خاص كتا طيب مركو يبنان تهي لا شك وعقلوا حديثكم فائدين يا كبيركو مرق رحسن يدرق رحسن يلبس رحسن ما كبيركو وحويان حق الروح مركو أعداده oo intu iska sareysiyo iska weynaysiyo oo ku gacan sayro waa kibir kibirku talabaadi wax weeye dadkii odiyasto oo khalqiga xaqirto oo u aragto inay ka liitaan oo adigu ka fiicanta taasina waa kibir labada sunnabi ku qeexay salaatu rabbi wasalamu alayhi an sahl ibn sa'an sahl ibn mu'ad ibn juhani an abeehi mu'ad ibn juhani an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam rasulka wuxuu ka wariyay hadiiska waxa kale laga faa'ideysan kibirka in jannada lagu seego taasi macna لأن ذاتك إلهي تبارك وتعالى عبادة دي سديدة وربي إني أدوامر لبا أنه غدان ديدة لبا مدباكو بحي
kibir oo ilaahay cibaadadiisa la iska weynaysiyo iyo ishraak ibaadadii waa ogol yahay laakiin ilaahay cibaadadiisi cid kale uu la wadaajinayo ka shirki baa leeyahay ibaadada oo dhan iyo hoggaansanka haduu diidana kibir baa leeyahay kibirku sida daradeed waa nooc kamida ilaahay khasaaistiisu kamidii waxyaalaha ilaahay gooni la yahay oo khalqiga uusan u ogolaanin buu kamidii cidii isku daydana ilaahay waa ku cadaabaya waxa ahaayay al kibriya uridaa'i الكبرياء ازاري والعظمه ردائي يعني انا اسكل بربي تبارك وتعالى عدي يقول الى قبصتنا وعن عذابي بربي تبارك وتعالى وعن سهل بن معاذ الجهني عن ابيه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم انه نبي قال وحولي من ترك روحي كتغا ان يلبس انه خضو صالح الثياب مريها كوودا وناغسن قرحسن والحال هو اسغو يقدر وكري كرو عليه كركيس اسغو اوودهد له او هلي كر mariyaha kuwada si fiican qiimaha ziyadada leh quruxda ziyadada leh ruuxi isaga taga isoo kari kara tawaaducana uga taga isliidid lillahi ilahi darti u isliiday azza wa jalla yaani isagoo ilahi darti ay ka too alla darti isu jabinay u tawaaducay hoos ugu dhigay ruuxi uga taga da'ahu allah alla u yeeray azza wa jall ala ruusul ruusil khalaiqi makhluqat ka madhxooda looga yeeray yaani korkooda makhluqat ki oo dhan wada jooga ayaa korkooda looga dhawaaqaya hatta yukhayyirahu alla u dhawaaqaya ala ruusil khalaiq buuga dhawaaqaya hatta yukhayyirahu ila u door galiyo fi hulali al iman iimanka billadihis dhixdooda ilaahi ilaahi u khiyaar galiyo ayatuhunna midoodi u shaa doono yaani iimanka waxyaalaha lagu helo waxa kamida bilado xulal xulal ku waa jamcu xulla xulladana wax leeyahay waxyaalaha la isku qurxiyo jirka lagu labisto ayaa leeyahay dahabka iyo muxuu ahaay waxyaabaha kale jirka la dul saaray lagu qurxiyo xulal leeyahay marka iimaanka waxa lagu hela bilado biladaha iimaanka ee faraha badan ayaa la khiyaar gelinaya kuwa doonu marka ka dooranaya saasi macna tayib دعاه الله الا يرى عز وجل على رؤوس الخلائق ويرى حتى يخيره الى دور غليو او خيار غليو في حلل الايمان ايمانك بالذي سدخود لا خيار غليو ايتهن تودي شاء ودونه اوميدو دونه ومركا كدورته سو كقاتو معنا روح وري احمد احمد باوري والترمذي والترمذي باوري وتحسينيه كذلك وحصص صار حديثك حاكم احمد طبراني بيهقي حاكم وحليه صحيح الاسناد ذهبي با كوافقي شيخ الباني سوح لي الاقرب الى الصواب انه حديثك حسن يحيى سيده الترمذي ويري كدبنا وحو كو صحيحي حديثك متابعاتك يعني حديثك هو حسن بل لكن متابعاتك مره لا فري صحيح بنقله طيب حديثك سنه وحو يسونا فائدينيا او دليل او يحيى يعني ترجمته قيبته لبعض او واستحباب التواضع فيه marka quruxsan in dhexdiisa lagu tawaaduco adoo heli kara aad mid ka hooseeya ka doorbido ilaahay dartiina u sameeyso iyo in aad dunyadaasi aadanaad si raaxin macna zuhdi darade zuhdi darteed inaad u sameeyso ayadana waa shay ban yaani wax weey mustahab ah waa shay wanaagsan oo sunnah oo ajir laga helayo wa ali ibn umar radiyallahu anhu ma qala wuxuu qala rasuulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam rasuulku wuxuu man labisa ruuhi hidha ثوب شهرة عن بحد دركت در لو عام بحيو في الدنيا الدنيا دخيده در او كو عام بحيو او مشهور كو نكونيو ددك كغه سوعميو روحي خيده البسه الله الله او خيديا ثوب مذله دلنما مرادت بو الله او خيديا يوم القيامه ما انت قيامه يعني وحويان المعامله بنقيض القصد بالليل اسقو مخو ربي مردان كو عام بح او dadka iska sareysi oo halagugu barto oo ku shuhrow wixii uu raadinayay cagsigeed ba marka lagu la muamalo oo in ilaahay ku duleeyo marad duli loo xiro maalinta akhra rawaha wari ahmed ahmed bawri wa abu daawud ibn majah was u tahsini shaykh albani waxana leeydahda xadiith yaani waxan ka wada thawb ash-shuhra waxa leeydahda huwa thawb alladhi yashtahiru bihi allabisuhu bayna an-nas yaani wa mara
dadka uu ruuxu la nool yahay dhexdooda uu kaga caanbaxayo, ku shuhroobayo, kaga socmayo, laba mid, ama marada qiimaheeda iyo muuqaalkeeda iyo dhalaalkeeda iyo quruxdeeda baa waxay ka baxsan tahay labiska dadka caadatan ay qabaan. Marka waa sabu shuhra. Ama meehe liidnaanta iyo wasakhda iyo muxuu ahaayey xumaanta ayay kaga baxsan tahay maryaha dadku ay qabaan, ayaduna waa sawb shuhra. Ilaan dad baaba moogtahay maryaha liita ka raadiya muxuu ahaayey ammaan iyo shuhro iyo magac ka raadiya, si yacni lagugu arko inaad zaahid tahay oo adduunyada nacab tahay oo Ilaahay dirtii u go'day oo iska suufiyowday. Maryo waswasakhraad iska xidhan waa sawb shuhra iyada lafteeda. Kuwa kabala aanba iska socda Soomaarka oo muxuu ahaay kabihiiba ka tegeyba, isagoo mara heli kara nadiifa wasakh iyo qashin intuu iskala daalo yuu ku soconaya dadka dhex soconaya, waa sawb shuhra isagana. Maxaa wasakhda ku yaala dadka ma iska dhex gashay? Marka ama xagga liidnaanta sawb shuhra ku nool, ama xagga jamaalka iyo quruxda iyo qiimihiisa sawb shuhra ku noqdo, labaduba soo galaya. Maxaa la rabaa? In aad marada aad qabto caadatan dadku ay qabaan, maryahay dadku qabaan ay ka tirsanta saas maana. Dadka adiga mustawaha nolosha ama dhaqaale ahaan kula midka ah, maryihiisa inaad xidhato oo ay ka muuqato nicmada Ilaahay way fiicanta. Oo Ilaahay tabaaraka sida xadiiska nabigu ahaa, Allah wuxuu jecel yahay adoonkiisa markuu u nicmeeyo inuu nicmadii jirkiisa ka arko, labiskiisa iyo si muxuu ahaay ninka waa nicmeysan yahay loo yiraahdo fuqaradu iyo masaakiintu wax kugu soo doontaan sooma hadis. Laakiin adoo haysto dharkii fuqarada aad xidhato soo un laha layga leexdo ma oo luqad kala. Marka wax weeyaan nicmada Rabbi ku siiyay inuu ka arko, oo dadka aad la dabaqada tahay labiskooda aad xidhato way ku banaanta. Laakiin maxaa la doonayaa? Mujtamaca aad la nooshay iyo meesha aad ku nooshay labiskiisa ka dhabe sawb shuhra hagel, sawb shuhra hagel. Intaas laga wada xadiidka waxa soo galaya marka taa iyada oo loo ogoleyn xadiiska horta wuxuu faa'iideynayaa xirashada dharka noocaas inuu xaraam yahay. Hagel laga faa'iideysanaya, waxa laga faa'iideysanaya albasahu Allahu thawba madallatin yawm alqiyama, uquubadaas ka dhalanaysa marka inuu xaraam yahay ku tusi. Saas daradeed imaamka kelimada uu yiri wa karahatu shuhra wa karahatu tahrim ya laga wada, marka waa xaraan. Tayib, rag iyo dumar kuwa isku mid marka tahrimu thawbi shuhra ama tahrimu lubsi thawbi shuhra, ragga iyo dumarka ba xaraam buu ka yahay. Tayib, wa Ali ibn Umar radiyallahu anhu qaal wuxuu qala rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam, rasuulku wuxuu yiri qaybtaasina xadiiskaasina wuxuu u dariishaday wa karahatu shuhra, jumladaas tarjumaada kamida daliilkeedii waa waxaynu soo haaray marka al isbal dalil adillada ay waatayada. Wa Ali ibn Umar radiyallahu anhu qaal wuxuu qala rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam, rasuulku wuxuu yiri man jarra ruuhi jiida thawbahu maradis, dhulka ku jiida khuyalaa, xaraga kibir darteed, lam yanzur illahu, alla ma fiiriyo ilayhi xaqiisa yawmal qiyaamati, maalinta qiyaamada ilahi ma fiiriyo, ilna xariiseed kuma dayo uma naxariiso oo ma fiiriyo. Faqaala wuxuu yiri abu bakrin, abu bakr wuxuu yiri inna axada shiqay izari, hoosguntigayga labadiisa dhinac midkii, yastarkhi, wuu raaracsamaya hoos buu u dhacaya, ilaa an atacahada, inaan ku dadaalo mooya dalika arrinka minhu xaggiis, inaan ka warhayo celceliyo oo isku dayo kolba yani aan yani muxaawaleeyo oon mooyaane haddaan sidiisa isaga daayo wuu iska dhacaya, waa raaracsamaya hoos buu iska aaday. Tayib, faqaala nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam innaka aduga Abu Bakr aw lasta matihid mimman yaf'alu idda samaynaya dhalika arrinka khuyala, xaraga kibir u samaynay adigu kuma jirtay dadka xaraga kibirka u samaynay, maadaama aad culcelinayso ku dadaalayso isagu kolba hoos u sii fakanahay, hadda xaraga kama yahay maradii baa socota iyadii macna wax way kolba tagayso soo celinaysa. Rawa wari aljamaatu jamaadi ba waris illa anna musliman, lakin muslim wa ibn majah wa at-tirmidhiya
لم يذكروا ما إيسان شيء قصة أبي بكر ما ينشي يعني صدح ذا الإمام إيه الدنب أيقو حديثك إنت هرم بوريا من جر ثوبه خيالا لم ينظر الله إليه يوم القيامة إنت سيكو إكايا لكن قصة الدنب أبو بكر كو سابسا وحا أموريا إنت كالي جماعة إنت هذا كالوري طيب حديث كاسي محوفة إيدي وحوفة إيدي مرضى إن لجسيده حرق كبيرنا لو جيده إن أي كيني كرتو أي صواب النقون كرتو إن إلهي تبارك وتعالى ما أنت قيامة أوسن كفيرين هنا حريص أن الوجودين أي كيني كرتا وحين كنت سيسا إنه حرام يهي مرضى إن لجسيده حرق كبير هدي كجيرتو حرق كبير كو إسقاطقات كو سيدي سو حرام يهي أما مرد جيدي ديت قدر ama ha ku darin laakiin sideedaba iskibrinta iyo isqaad qaadida iyo isridrididdu sideeday xaraam u tahay markii maradii la rabay inaad kor u qaado ay noqoto inaad ay kugu bixiso inaad jiidana waa dambi siyaada waa dambi siyaada marka waa laba ismi oo isgalaya waa tayib sababta darteed baan loo fiirinay حديثك waxaa kala u faa'ideeyay Nabigu sallallahu alayhi wasallam oo uu ku taskiyay ninka la yiraahdo Abu Bakar Siddiq oo Ilaahay tabaaraka wa ta'ala ba og Rasuulkiisana u waramay uu yaqaan Nabigu sallallahu alayhi wasallam saaxiibkii Abu Bakar nin ma aha kibir iyo isqaadqaad iyo xarreer kibir uu ku jiro waa mid labaad marada waxaa ka muuqata markeedo hore meeshii loogu talagalay korbu uga qaaday laakiin socodka iyo shaqada uu ku jiray dhaqdhaqaaqa keenaya inuu hoos ay u dhacdo hadana illa anna taahada wa su'al ilina wa ku dadaalay saas daraadeed isaga waxa la yiri ma tihi dadka u sameeynaa xarriga kibir darteed wa taskiya khaasa wa marka tayib wa an ibn umar radiyallahu anhu wa an nabi sallallahu alayhi wasallam nabi wuxuu yiri al isbalu marada oo la raariciyo oo hoos loo dhigay fil izari bay ahatay hoos guntiga والقميص يا قميصك والعمائم يا عمامده من جر روحي جيد شيء ان شيء خيلا انا اجيد حرق كبير درتت لم ينظر الله الا ما فيري اليه حقيسه يوم القيامه بار انت قيامه روح وري ابو داوود والنسائي وابن ماجه وحديث صحيح هو طيب حديث جو حينو فايده اسبالك امرده او haddi shariicadu ugu talagashay laga la dhaafiyo ah isbaalku wuxuu gala hoos guntiga macawisaha iyo hoos guntiga waxa kale uu gala qamiska izarka waxa soo galay isagana saraawisha wixii dhexda laga xidho oo jirka qaar dambihiisa lagu astroodan izar buu noqonaa marka izarka hoos guntigi kadalika qamiska jirka korkiisa ka iimaanaya kadibna hoos aadaya isaguna haduu dhaafo qiyaastii iyo meeshi wuxuu noqonayaa isbaal isbaalka waxa kale uu gala xadiisu tilmaamayo umamada oo wax ilayhiin xagseeb ku gala wax ilayhiin qiyaasta urfiga iyo caadada umamadaha labiskooda ee dadku ay gaarsiistaan qiyaas dhaafsan haduu gaarsiiyo waxa geeya duubada umamada waa kan soo marnayo urfiga carabtu wuxuu ahaan jiray umamada markay duubtaan qayb yar bay ka siideen jireen dhawarka Soomaa waxaan soo marnay qayb yar bay waxay ku siideen jireen labada garbood dhexdooda qaybtaas la laadeen marka hoos u laalaada qaybta hadii aad aad u dheereyso isbaal buu noqonaa umamada halkaas uu isbaal ku galaya marka saddexdaba isbaal ku gala tayib man jarra shay'an khuyala شيء كم إذا قواس بعض أهل العلم وحاك الله يتلمام يعني حديث ذا قصة أرورتي محوة هاي صحة ذا يعني لسكوها يستيه يعني حتى كممك قعمها ماشا يعني رسقها كان صومرني وحي لفسيسا أيضنا وحلالي وإسبال طيب وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نبي قوحوا لا ينظر الله ألا ما في ريوه إلى من روح جرى جيدي إزاره هسكنتي جيسة جيدي بطرا كبير درتي أجيدي قوق قوق إيه كبير يحرقات درتي روحه أجيدي متفق عليه بخاري مسلم صلى الله عليه وسلم
ولي احمد احمد وحوسناده والبخاري يا بخاري ما اسفل وحي كهوس مرى من الكعبين هو لبد انقو كهوس مرى او من الازار هوس غنتئه ففي النار نار تدخدو اهاب حديثك و خو فايدهي حد ان لا اوغولين مرده جيرك حق هوس لا خيدو اما هن نقدو قميص اما هن نقدو سروال اما معويس هن نقدو اما واخ كلا هن نقدو قياسا ان لا اوغولين انو ضافه وا ان قوا وخي ان قوا كهوس مره نبي خو صلى الله عليه وسلم ففي النار ونار دخدت ما لا ودا علماء قار كود waxay leen ففي النار اي صاحبها في النار ruuxa sidaa sameeyay ba naarta ku galay qaar wax ilayhiin aan qowga intaas la dhaafiyay ee maradu gudubtay ee khaladka gashay iyadaas naarta la galinay islaameeshii umbay iimaano adiga qayb kamid hadii lagu naaro soo jirka intiis kale ma wada naarno ha saas macna marka naar ba ka dhalanayso baa waxay ku tusi marka inay xaraam tahay isbaalku inuu xaraam yahay tayib su'aal bal iswiidina marka garanay aan qowga inuu san ka hoos mari karin maradu laakiin hadii aan qowga ruuxu ka hoos mariyo kibirsa aysan ka ahayn sidaas uu toshay oo saas uu labistay qalbigiisana kibir iyo islaweyn kuma jiro markaasii waciid kama galaya qaarba waxay leeyihiin may waciid kama galaye qeydka xadiiska ku soo aroray wax weeyaan khuyala markii xarriga kibir oo uu sameeynaayo umbu waciidkan iyo goodigan qabsanaya iyo cuquubadan uu khatar u galaya laakiin haduu san xarriga kibir ku jirin markaasi wax weeyaan waciid kuma qabsanayo sida in badan ahlul cilmiga kamida qaba oo labada xadiis midka mutlaqa iyo midka muqayyidka isku qeydayaan midka khuyalaaga ah waa qeyd khuyalaagaasi marka ma asfala min alka'bayn min alizar nasawu itlaqay soma ma qeydin kaas qeyd ka layeen bay ku qeydeen marka oo khuyala bay ka dhigeen xilliga waciid ku dhalanayo oo naartu ka dhalanayso oo ilaahay ma fiirinay ay ka dhalanayso waa xilliga uu xarriga kibir iyo islaweynan u sameeyo halkaas ay mareen baadu ahlul ilmina waxay leeyeen labada arimood waa kala duwan yihiin haduu xarriga kibir u sameeyo oo kibir u geeyo markaasi waa suuro uquubada ka dhalanaysana waxay tahay lam yanzur illahu ilayhi yawm alqiyamah ilahi ma fiirinayo adonkaas maalinta qiyaamada haddu isagoon kibir ku jirin oo maradii aan qawgiyo xaddi ka hoos mariyana markaasi fafinnaari weeyo uquuba kale weey maadaama labada uquuba ay kala duwan yihiin sababta keentayna way kala duwan tahay fafinnaari da waxa keentay maradii oo xaddi dhaafisay laakiin ayna kibir kugu jirin fa finnaari sooma markii kibir kugu jirana uquubadu waa ka sii daran tahay oo lam yanzur illahu ilayhi wa sidaasi waxa qaba baadu ahlul ilmi ba qaba wana sida ay rajaxayo al-sheikh ibn uthaymeen iyo gheerka ay rajaxayaan way macna tayib taasi waxay keenaysa marka ruuxa muslimka ku bixinaysa inuu mar walba oo arinta iyada taxaddar ka sameeyo qasatan waxay kamid tahay waxyaalaha mimma ammat bihi albalwa maalmahan isaga dambe waxyaalaha dadku aad u fududaysteen bay kamid tahay muharramaatka shariicadu xarimtay laakiin aadi aad loo fududaystay bay kamid tahay tayib waxaan bas rajaxayaa madhabka hadda aan sheegney xadiith abu daawud iyo tirmidhi ay soo saareen oo nabi gulee sallallahu alayhi wasallam al isbalu min al makhila hoos u dhigi damarada hoos loo dhigo lafteedaaba xarriga kibira hadu qalbigaaga waxa ku jira ilaahay baa laakiin ficilkan lafti saaba xarriga kibira hadiskaasi wuxuu marka ku cad yahay in laf ahaanteedu hoos u dhiga laftiisu inuu xaraam yahay haas ku cad waana sida masaladu ayu xog badan tahay waana sida ixtiyaadka iyo dadaalku ku jira waa khayr wax kuma yeele adiga sharuto ka shar iska ilaali maradaada kor u qaad surwaalkaaga kor u tolo oo macawistaada kor u qaado oo qamiskaaga kor u qaado oo xadda ugu badan ee gaarsiin karta aan qowga ha noqoto hadii kale kor uga qaad nisu saaq baa u fiican dhudhunka dhexdiis haddaad ka marmi weydo fa ila alka'bayn ila labada aan qow wixii inta ka hooseeya fa finnaar aday ku taala marka tayib
arinta iyada ah iyo xukumka hadda aan ka hadlayno ragu khaas ku yahay markii hore umumka waxa u fahantay ummu salam markaas waxay tiri xadiiska markuu nabigu uu sallallahu alayhi wasallam ayaa waxay tiri rasuul ilaahay uu dumarku ayaga say ku sameeynaan farq maradooda hoose farq hoose marada say ku sameeynaa markaas uu nabigu uu sallallahu alayhi wasallam yurkhinahu shibran taakay raaricineen ayagu hoos uga sii dhigaya markaas waxay tiri taako kuma filo lugahooda la arkaya markaas nabigu uu sallallahu alayhi wasallam yurkhinahu dhira'an wala yazinna dudum bay markaa hoos u dhigayaan kasa siyaadin maaya marka masaladan aan qowga maradaha lagu ekeeyo ragay khaas ku tahay dumarku iyagu kuma jiraan bil ijma ya naska hadithka macna sidaas weey babu nahi almar'ati haweenayda reebideedu baa yahay laga reebo antalbasa inay xidato ma yahki wax sifaynaya badanaha jirkeeda sifaynaya aw tashabahu aw amasit tashbahu ama tushbihu ay ku shabahayso bir rijali ragga ay ku shabahayso ama tashabahu ay ku shabahayso bir rijali ragga ay ku shabahayso yaani haweenayda oo loo diido marada jirkeeda sifaynaysa tahki badanaha waxa laga wada maradu waa mara adag laakiin ha adkaatee way jilicsanta marka waxay ku dhageysaa jirki waxay muujinaysaa marka lafihi iyo jirka maqaatiicdis jirku meeluhu ka kalaalabtooyinkiis bay muujinaysaa marka marada noocaas oo kala waxa la yiraahdaa tasifu hajm aljism aw tahki tasifu ya tahki wa isku mid macna saas macna ma aha marada jirki laga ma dhex arkayo khafif ma aha jirka laga arkayo way adag tahay dhanka laakiin maxay sameynaysaa madama ay jilicsan tahay sida xariirto kale jilicsan tahay ba waxay sameynaysaa waxay dhex galeysa jirka laabatooyinkiisa markaas ay lafihi iyo jirki muujinaysaa oo sifaynaysa korba laga arkaya macna taas aa laga wada macna aw tashabahu birrijal ama mara ay ragga isku shabahayso ragga labiskiisa inay xirato oo loo diido an usama ibn zayd qalo xuri kasani wuu imarashay rasuulullaahi sallallaahu alayhi wasallam wuxuu imarashay qubtiyatan nasha hadu idin qoriyo qatifatan sidoo ii qoriyo kala saxma ya qubtiyatan ba sax qubtiyatan aya sax sida cida kitabka uu kala haysta iska saxdo tayib kasani rasuulullaahi sallallaahu alayhi wasallam wuxuu imarashay qubtiyatan maro jilicsan wa nisbatun ila alqibti wa ala ghayr qiyas waxaana la yiraahdaa maro ka samaysan kataan laga sameeyo oo masar lagu sameen jiray oo jilicsan ayaa la yiraahdaa qubtiya radiyallahu anhu wa nooc marada yaani nisba ila alqibti wa laakiin waxa qubtiya loo yiraa qafka loo goday bay leeyeen fayumi iyo say leeyeen waxa qafka loo goday waxa la kala saaraya ruux markii uu yahay qibti baa la oranaya markuu insaan laga hadlayo qibti nisbatun ilal qibti wa laakiin markii marada laga hadlayo waxa la leeyahay qubtiya saas ay markaa waa maro marka masar lagu sameen jiray wa qubtiyatan ayu nabigu imarshay sallallahu alayhi wasallam kathifatan oo qarale kathifa yani qaralaho xajmigeedu adag yahay taaso kaanad ahayd mimma shaygi ahda u hadiyay ilayhi nabiga xaqiisa dhixiyatal kalbiyu ninkaasa nabiga u soo hadiyay hadiyad uu keenay sallallahu alayhi wasallam fakasawtaha markaasan maradii waxan marashayoon aniguna si imraati haaskayga faqala markaasa wuxuu rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam ma laka maxaa ku sugnaday oo la talbasu aadan u xidhanaynin alqutbiyata maradii qutbiyad masar aaway maradii aan ku siiyay maxaad u xidhan kugu ma arkin faqultu waxaan yahay rasuulullaahi rasuulki ilaahi kasawtaha waxan marashayay oo si imraati haaskayga faqala nabiga wuxuu sallallahu alayhi wasallam murha amar an taj'ala in yeesho tahtaha hoosteeda ghilalatan marajil xigeen ah ghilalada waxa la yiraahdo waa marada loo yaqaan shicaarka shicaarkana waxa la yiraahdo waa marada maryaha dadku xidhaan marada jirka xigta yaani maryaha qaarna jirkay ku dhagan sida funaanada oo kale muxuu ahaay nigiiska hoose oo kale
marada jirka haysa waxa la yiraahdaa shicar, mida ka koraysana waxa la yiraahdaa dithar. Wa hadiiska wad garanaysan, al ansaru shicar wan nasu dithar. Ansar waa maradii jirkayga soo xigtay, dadka intooda kalena waa maryaha ka koreeya. Marka qilaalada waxa la yiraahdaa waa marada jirka xigta. Wuxuu marka nabigu sallallahu alayhi wasallam amar oo waxaad amartaa an tajcala inay yeesho taxtaha qubtiyada hoosteeda qilaalatan mara kale oo jirka xigta ha yeesho. Hayale fa inni anugu akhaafu waxaan ka baqayaa an tasifa qubtiyadu inay sifayso xajma cidaamiha xaaskaaga lafaheeda, lafahaas xajmigooda iyo qiyaastay leegihiin, lafaha iyo say u yaalaan iyo qiyaastay leegihiin inay maradu ay jisho oy muujiso ayaan ka baqaya nabi sallallahu alayhi wasallam. Ruuha wariyay Ahmad baa wariyay, wakadalika waxa wariyay Adiyaf al-Mukhtara ibn Sa'ad fi al-Tabaqat ibn Abi Shayba fi al-Musannaf. Xadiidka sanadkiisu wuxuu ku wareegayaa nin kale yiraahdo Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil, oo in badan oo muhaddisiinta ay qabaan inuu yahay xasan al-hadiis. Shahidna wuu leeyahay min xadiisi Khalid ibn Yazid ibn Muawiya an Dihya ibn Khalifa al-Kalbi buu ka warinayaa. Wuxuu yiri Rasuulka sallallahu alayhi wasallam waxaa loo keenay bi qabaatiya, maryo Masar lagu sameeyay oo qubtiyoyina, fa a'tani minha qubtiya, maru iga sii. Markaas Nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam istaaha sidayni laba qaybood u kala jeex, faqta ahaduhuma qamisan wa a'ti al-akhar imra'ataka, intaad kala jeexdo minna qamis ka samayso minna xaaskaaga sii. Tayib, takhtamiru bihi khimar, ha ka dhigate khimar yaani hagoog ay madax iyo laabta ku qarsato, ha ka dhigate. Tayib, marka jeesaday oo maradii intuu qaatay uu la jeesaday, ayaa nabigu xudu sallallahu alayhi wasallam wa'mur mar'ataka an taj'ala tahtahu thawban la yasifuha, xaaskaaga amaro mar kale ha ka hoosaysiiso si uu san jirka u sifaynin. طيب حديث كاسي وحا صوصاري أبو داود يعني إيوه أبو داود الطياليسي أبو داود وحليل أبو داود أيا صوصاري يطوراني يحاكم يبيهقي ومنقطع وسندك سضعفي باكوشرة لكن حديثك وحديثك هرو الشاهدوية ساسونا حديثك كن نقول يا حديث سوغن. طيب محفا إذين يا مرك محفا إذين يا إنا نهوين تلو أقولين مرو كردقن oo jirka lafihiisa iyo laabatooyinkiisa sifaynaya oo intuu kala dhexgalo kor ka tilmaamaya. Saasi maana maryahaasina inta badan waxay noqon karaan maradu hadday leedahay mara jilicsanta oo jirka laga arkayo midabkiisa ama cawradiiba laga arkayo, taasi way soo socotaa. Laakiin tani wax weeyaan maradu waa adagta, laakiin maradu jirkiibay ku dhagaysaa wayna jilicsanta, yani qara way leedahay laakiin wuxuuga way jilicsanto, waa maryahan xariirta u yar ege jirka ku dhagaya, taasoo kale tahay marka haday tahay marka waa in mar kale laga hoos mariyo. Wax kasto sidaas oo kale ay ka dhalanayso oo maradii jirkii maradu haba saarnaato, laakiin lafihi iyo xubnihi iyo jirka maqaaticdiisa sifaynayana waa lamid, waxaan lamid ah labiska jirka ku dhagan oo dhan baa soo galay, waa in mara kale laga hoos qaato si maradaas kale ay u diido inuu jirka ku dhago kadibna jirkii sifayntiisa uu manciyo, marada kale laga hoos qaadanaya mar. Saas weeyaan, taas waxaa iyadana ay ka dhaxaysaa rag iyo dumarkaba, dumar kaliya khaas kuma, ragga laftooda looma ogola mariyo ku dhagaya ama ku dhagan oo muxuu ahaay sifaynaya jirki looma ogola. Saraawiisha ku dhagan, qamisyada aad u jiljilicsan ee midalan jirka ku dhagaya, sidoo kale tamacawisaha khafiifka ee muxuu ahaay ayagana jirka qabsanaya, hadayna wax ka hooseynin looma ogola. Tayib, waxa yani wax weyn muxuu ahaay mithaal hadda u noqon kara saraawiil fara badan oo wayahan muxuu iyagoo tolan la iibsado oo dhalinyaradu khaasatan u badan yihiin oo jirka aad ugu dhagan oo ruuxi hadduu socdo iyo hadduu fororo iyo hadduu fadhiyaba dhaganaanta uu jirka ku dhagan yahayba wuxuu sifaynayaa cawradii, baryihii buu kala dhexgalayaa, meelihii maqaaticda jirkao dhan buu galayaa, xubinkiibaa banaanka yaalla, ruuxii marka wax weeyaan maraa korka ka saaran, laakiin wixii dhan banaanka laga akhrisanaya. Marada noocaas oo kale way marada laga hadlayo marka,
marada noocaas oo kale lama ogola ragana lama ogola dumarkana lama ogola tayib wa an ummi salamata radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam nabigu dakhala wu galay aliha korkeed u soo galay wal hal hiya yadu takhtamiru ay khimar xidhanayso ayadu hagoog xidhanayso khimar madaxa ku xidhanayso bu nabigu soo galay sallallahu alayhi wasallam faqala wuxuu yiri nabigu sallallahu alayhi wasallam laha iyada wuxuu ku yiri layatan alwihi fiilka meesha ka go'an alwihi duub layatan hal duubida la layatayn laba duubis haduubin laba goor ha wariijin oo haduubin hal mar bas duub ruuha wari ahmad bawri wa abu daawud ya abu daawud hadithka wuxuu ku wareegaya sanadkiisu leeyahay wahab mawla abi ahmad oo al-imam al-mundhiri ibn qattan ya dhahabi ibn hajar intu ba yiraahdo wa majhul sidaasuna hadithku dhaif leeyahay inkasto ninka leeyahdo muxuu ahaayay ibn sa'd ya tarqutni ibn hibban ya aylihin nin abu sufyan leeyahdo oo mawla ibn abi ahmad isaga leeyahdo sahihaynka ku jira ninkaasi ka dhigeen ninka haduu noqdo sanadku sahih ibn qol hadithku sahih ibn qol laakiin ragga kale waxay u badan yihiin hadisintuna marayaan badankood ninkaasi waa nin majhuulan la aqoonin isagaana hadithku dhaif la noqonay ma sugnay leeyahay marka tayib hadithkaasi muxuu faa'iideynayaa waa hadithku waxa weeye nabigu sallallahu alayhi wasallam gabadha waxaa loo keenay waxay wuxuu u yimid ayada oo duubanaysa khimar ama hagoog hagoogta marka wuxuu ku yiri hal mar madaxa ku duub oo mar labaad ha ku duubin maxaa duubida labaad loo diiday laana waxay keenaysa ragu markay cumaamada duubanayaan bay shabihi ragga loogu talagalay cumaamada markay duubanayaan inay duuban oo haddana ku celiyaan oo haddana ku celiyaan sooma marka duubistii ragga laba goor haday ku celisay ka badan waxay shabahaysa duubistii ragu ay cumaamada duubanayaan si ta marka aad u khilaafto hal duubis ka dhig mar labaadna ku celinay buur marka waxay marka uu xadiisku oo muxuu ahaayay uu ku saabsan yahay aw tashabbah birrijal tarjumaada qaybteeda dambe ayuu ku saabsan yahay haweenta muslimada inaan loo ogoleyn in rag isku shabahad ama isuu keysi samaan tayib laakiin hadisku waa dhaifo ahadiisan soo socota inaga ga filan wa arabi radiyallahu anhu qaal wuxuu qaal rasuulullaahi sallallaahu alayhi wasallam rasuulku wuxuu sinfani laba nooc oo dadka kamidii min ahli an-naari sinfani laba nooc oo min ahli an-naari ahlu naarka kamida lam arahuma ma anan arkin ba'du wali ama khabarka waxaad ka dhigtaa min ahli an-naar sinfani laba kooxood ama laba qolo min ahli an-naari ahlu naarka kamidii lam arahuma ma anan arkin ba'du wali ma anan arkin wali mayna iimaane qolada hore wax weey nisaa'un dumar kaasiyatun oo labisan aariyatun oo hadana qaqaawan ma'ilatun oo leexsan ilaahay daacadisi iyo khayrki ka leexsan mumilatun qeyr koodna leexinay iyagi baa leexsan kuwa kalena way duufsadaan oo way leexiyaan ala ru'usihinna madaxyadooda korkooda waxaa ahaatay amthalu asnimati albukhti yaani hasha kuruskeeda ama kurusyadeeda wax lamid ah al-ma'ilati ee kuruska leexsanayd hasha ha geel waxa jira geel waa laba qaybood geel qaarna kuruskiisu markuu baxo toos buu u taagan yahay qaarna kurusku markuu baxo wax yar waa leexanaya saas u yar leexanaya marka geela kuruska leexsan oo kaleba madaxooda saaran sidaas waxas wax u eg oo lamid ah ba madaxyadooda ka muuqda laa yarayna ma arkayaan kuwaasi aljannata jannada ma arki doonaan walaa yajidna mana heli doonaan riixaha udaygeedana ma heli doonaan qolo waa qoladaas qolada labaadi waxay waa rijaalun rag macahum la jirankooda uu ahaaday ay ahaatay siyaatun shaabuugyo ka adnabil baqari oo looda sayntoodo kala ah taasoo yadribuuna ay ku garaacayaan bihi isaga annaasa dadka ay ku garaacayaan waa dadka ibni aadamka ciqaaba oo garaaca booliiska iyo wixii la mid ah oo dulmiga ku shaqeeya oo dadka jafa yaani waxa weeyaan muxuu dulmiga ama anzimada dulmiga u shaqeeya oo dadka garaaca oo jir dila oo waa ka daa macna
روح أوري أحمد أحمد أوري ومسلم إلى مسلم حديث كما قصود كلا لي قيبت هروا رسول صلى الله عليه وسلم وحيولي لوضا قولي إن ولي إيمانين شندنا أن أركينين أركيذنا أن هلين وحكم إذا النساء كاسيات عاريات كاسيات علماء قال روح أقوف زيرين كاسيات بنعم الله عاريات عن شكرها نعموين كي إلهي بيلبسين شكرين وكقوين هذا غرب قصير قروح إلى النساء كاسيات مريي قبان وحمرم مقع عيد له باتشير كوضا صار ومحوء هاي أيضا أردن تشير كي مين مريي حد لغنين لكن وحمرم مقع عيد له وسارين عاريات هدنا وقوين حلقة وضا مروا قبان لكن مرضو عورد ما استرس ama way gaaban tahay oo jirki meeshii loogu talagalay in la asturo ma wada gaareeso ama ma ahe waa khafif waa bug maqriye iyo beer maqriye waa maradi waa khafif saas daraadeed jirki baba kam muqdo banaanka laga arkaya marka haweentan wax maro magaceed la waaqabta hadana xaqiiqa ahaan waa qawanta macnahaasana yaani wax way loo badan نساء كاسيات عاريات معاني كلنا وليدا مائلات وحال قوضة ويلي حسين طريقي صحدة وكل حسين ضاعدي الربي وكل حسين وحي للربي إنا حفظيان وإلاليان وكل حسين أستركي وكل حسين عفظي الرسولانتي وكل حسين والي حدين لنعبي أولي حدين مميلاتنا وحال قوضة هل حسنا ذين أيقو لفهوضة كمين إكانين ودعاة حمان تضدك أبوير dumar ka kale duufsadaan oo leexsanaanta ugu yeeraan oo way leexiyaan oo way kaxaystaan oo xumaantay galiyaan oo hawsha way ka shaqeeyaan oo dad kale ay duufsadaan oo macnaha ay galiyaan ala ruusihinna amthalu asnimati albukhti almaila wa halaga wada bayleen culimadu madaxay dhisan madaxay duuban ama waxbay galiyaan markaasay waxay muujisanayaan inay timo badan leeyihiin kor bay u dhisaayaan markay kor u dhisaana wax yar way leexinaya si saxad hasha kuruskeedu kor u kacay hadana leexday waxaan u maleynayaa misaladeedu inaysan hada ina caajis gelinay waa wala noolahayba sooma ah yani wax weeyaan madaxa kor loo toominayo loo dhisay waliba waxa dhacaysa marar farbadan inaysan timaheeda kaliya ku gaabsanin timaha inay waxyaalo kale dhex geliyaan fujaan miya la dhex gelin babakeri bay dhex gelin matima kale la soo caariisay ama la soo gatay ba la dhexgelin waxbay dhexgelinayaan markaasay timihi kor dhismaya markaasay hadana leexsamaya qolada way qolada nabiga ka hadlay salaatu rabbi sallallahu alayhi wasallam saasi maana ha ayna kamid yahay nabiga sallallahu alayhi wasallam nabiga sallallahu alayhi mucjisadkiisa lagu daraa ma iimaano waqtiga uu ka hadlayo laakiin way yimaadeen dumarkaasi marka noocaasa nabiga xudu sallallahu alayhi wasallam la yareena aljannata jannada ma arkayaan wala yajidna riha qolada kalena waa ragaas way hadiisku marka wuxuu tilmaamayaa oo laga fahmayaa marada labiska haweenta muslimada ah hadayna awradii qarinayna ama marada qaradeeda ha noqoto ama marada sacadeeda iyo balarkeeda ha noqoto hadayna awradii wada qarinayna wada gaareynin jirkana saaran tahay waxa ku rumoobaya nisaa'un kaasiyatun aariyat aya ku rumoobay saasi macna tayib وعن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم يقول لعنه وحو لعنداي الرجل نينك ايو لعنداي او يلبس خيرانيا لبسه المراه هوينيده لبسكيد والمراه نو لعنداي هوينيده او تلبس خيرانيسا لبس الرجل نينك لبسكيس خيرانيس رواه وري احمد وابو داود كذلك النسائي في الكبرى كوري وحكى له سو ساري الامام ابن حبان في صحيحه وانا حديث صحيح وسنته سوى صحيح طيب حديث كان يوحو يدنا فائدين haweenayda in aan loo ogoleyn inay labiska ragga xidato wakadalika ragga in aan loo ogoleyn inay labiska dumarka xidhaan laana labada jinsi inay kala soconaadaan baa la rabaa ilaahay abuurkoodu kala soocay oo isku nooc ma yani bimujarrad yani la abuuraba waa kala bedelay jirkooda iyo takwiinkiisa sidoo u sameeyseen waa kala bedelay wadiifada loogu talagalay adduunka inay ka qabtaan Alla waa kala bedelay wadiifadii ay qaban lahaayeen baa mid walba jirkiisa loo sameeyay
raga wadiifa loogu talagalay jirkiisa wax adag ba laga dhigay. Dumarkana wadiifa loogu talagalay wadiifada ka qaban lahayn ba jirkooda yaani wax munaasab looga dhigay siduu sameeyay. Way kala bedelayeen maadaama ay kala bedelayeen kala bedelnaantaasi waa unsur asaasi ah nolosha oo dhan yaani wax way la doonay inay marto. Labiskoodu markaa inuu kala bedelado. Waa inuu kala bedelado. Hadii kale tashabbuhaas wuxuu keenaya lacnad buu keenaya. Waxa kale oo ka dhalanaya ruuxa Ilaahay tabaaraka wa ta'aala wuxuu ugu tala galay haduu yaso oo jinsiga kale wixiisi uu ka raadiyo kamaal ka raadiyo ayadana waa mafsada ku jirta waa ragana sidoodaas Ilaahay tabaaraka wa ta'aala kamaal iyo wanaag uu ku sii dumar kana saasa Ilaahay ku sii marka intaad ninnimadii ka tagto aad dumarnimo iska raadiso oo aad noqoto mukhannath noqoto ama haweentii intay dumarnimadii ka soo dhaxbaxdo ay raganimo iska raadiso bisha rag xaqiisa u foofto ha lacnad way markaas uma Ilaahay wixii uu idin ka dhigay badaraali ku noqon laadihin waa sooma qisma rabbi way qaybti saraali ku noqon jidkiisiina mar fi sahih al-bukhari waxa ku yimid hadith ibn abbas nabigu uu la'ana allah al-mutashabbihati min an-nisaa bil rijal wal mutashabbihina min ar-rijal bin nisaa lacnad ila ku dhacdo dumarka rag isu ekeysiinay iyo ragga dumarka isu ekeysiinay labadaba lacnad ilaah ku dhacdo tayib inay xaraam tahay waa madhab al-jumhur jamaahir ahli al-ilm waxay leeyihiin tashabbuhaasi waa xaraan inay xaraan tahay inada waxa ku tusay lacnada ku soo arorto lacnadu wixii ay ku soo arorto wuxuu ku tusay inuu dambi weyn oo kibaar yani wax weey kabi yani uu kabiira min al-kaba'ir ayuu ku tusay macna labiska marka ay isu ekeysiinaysa waxa laga wada wixii khaas u ah dumarka ama qaabku u tolan yahay ama marada laf ahaanteedaba urfiga mujtamaas dumarka ya dharka tosha oo yaani nooca dumar umba xidha ama qaabka loo tolayo dumar umba wax u tosha khaas bay ku tahay khaasiyadu waxay ka iimaaneysa ama asalka mara iyagu isticmaalaan ama qaabka loo tolay ba qaabka iyaga khaaska ku ahaa labadaasiba uu ku iimaanaya tashabbuhu ku iimaanaya wakadalika dumarka ama maradii ba ragga khaas ku asalkeeda marada noocaas haday mar ka toshaan hatta qaabki dumarka baa u toshaan waa qald ama ma aha maradu waa mar mushtarak oo labada jinsiba ay isticmaalaan laakiin waxay u tolotay qaabka ragga dharkiisa khaaska uu ku yahay bay u tolotay ayadana waxay noqonaysa tashabbuh bay noqonaysaa marka wax weeye ama waxa dhici karaysa midalan soo lama dhihin dumarku ayagu aan qawga marada way ka hoos marin karaan hadaa marada aan qawga ka hoos mariso hawl dumarka khaas ku abaad gashay tashabbuh bin nisaa sooma wakadalika haweentu haday jirkeeda qayb ka mid ah ay qaawiso oo ragga qaybihi isaga loogu talagalay inuu baneeyo fiha tashabbuh bil rijal ragba isku shabah wahaakada marka kadib magacu haduu ka dhaxayo mushkilad male midna waxa jiri kara yani mariyo isku magac laakiin xagga tolmada iyo kulabisashada iyo rag iyo dumar ku kala gidsan yihiin socks bay dumar ku leeyeen rag ku socks bay leeyeen magaca ka dhaxayo dhima keenay saraawil bay leeyeen qoladan saraawil bay leeyeen saraawisha yani kaliya inay ku baxaan oo banaanka ugu soo baxaan laakiin saraawil waxa jira dhar koos ay ka qaataan sooma macnaheedu waxa weeyaan rag ba sarwaal qaatay hadaa dumartay sarwaal ma qaadan kirtay saraawisha waa u kala tolayeen wixii sidaas oo kala magaca ka dhaxay iskaal ma keenay tayib su'aash waxa tahay marka waxaan inuu rag khaas ku yahay waxaan inuu dumar ka khaas ku yahay xagee laga faa'iideysanay miisaanku xagee laga qaadanay waxa laga qaadanayaa urfiga mujtamaadka a'raaftooda baa laga qaadanayaa waxaan rag khaas uu ku yahay waxaan dumar ku khaas ku yahay saas daraadeed takhtalif biikhtilaaf al-urfi hada rag dharka qaar kood oo dumar keenu ku labistaan wadamada qaar kood ragga ku labista sooma dhar inaga Soomaalida hadana aan labisanana meelaha qaar kood dumarka kaliya xidha sooma mujtamaadka qaar kood dumar u baahida meelaha qaar kood haddii ku xidhato sidaas daraadeed waa lagu la yaabi kuwan waxa lagu moodi khaniisinta inaad waa sidii nagu dhacday waa taqriiban 1987 kimi
86kii baan Mombasa tagnay anagu arda marka Mombasa lagama yaqaan macawis banaanka lagu loola soo baxo jidka la maro nimanka xun xun ka xidha anaga Soomaali baan nahay labiska nigi baan magaalada ula soo baxnaa masajida ku soo tukanaa maalinta waxa la wariyay maxaa tii idinka saw xidinkay marka urfigu waa kala bedelay meesha aad joogto urfigeeda labiskeeda hadii markaasi maxaadir sharci ah ayna ku jirin kaasa kala saaraya ragga iyo dumarka marka miisaanka urfiga loola noqon wixii qawaacida caamka sharciyada aan khilaafsanay fadlan shaqada اللهم رب هذه دعوة التامة والصلاة القائمة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله والسلام عليكم ورحمة الله باب التيامن مدقي سيقيب باب يهي في اللبس لبس كدحدي سحر الشد لم يدقي سيقيب إيو ما باب يهي الشيء يقول أرهي من استجد ثوبا روحي مرع صبح لي من استجد روحي عسبون سيستي ثوبا مرع ومرع صبح لي وحي أرهي له labiska markaad xidhanayso ama kabaha noqdo ama dhar ha noqdo inaad midigta ku hormariso gacanta midig lugta midig taas u baab yahay masalada labaadna waxa way maro cusub markaad xidhanayso wixii duceed akhrisan leh an abi hurayra radiyallahu anhu qaalahu wuxuu qaal kaana wuxuu rasuulullah sallallahu alayhi wasallam baabka hore waxa la mid ah oo tashabbuh labada jinsi la mid ah adigoo muslima inaad labis gaalo isu ekeysis waxyala gaalada khaaska ku ah tumari ragba lama ogola in la isu ekeysiyo man tashabaha bi qawmin fa huwa minhum bayadun gali an abi hurayra radiyallahu anhu qala wuxuu rkaana wuxuu rasuulullah sallallahu alayhi wasallam rasuulku wuxuu aha ida goorti labisa uu xidho qamiisan qamiis markuu xidhanayo markuu xidhan rabo way badaa mid bilaaba ayuu aha bi mayaminihi midigyalkiisu ku bilaabi jiray tayib akhrajahu mahaydin qurmasha hawa kuma qorra ha saas waaniga igu banayee ha haashiyada marba hoos marba laakiin korka hadiiska aakhirkii saxmad idin ku qoray wa saqad baanu malaynay hadiidka waxa soo saaray Tirmidhi Abu Dawood Ibn Majah Nasa'i fil Kubra Ahmad Ibn Hibban Ibn Khuzaymah gair kod way warinayaan wuxuuna faa'iideynaya inay sunnah tahay ruuxu markuu labiska xidhanayo inuu dhanka midigta hormariyo. Tayib. Lafdiga Abu Dawood iyo Ibn Majah iyo qeyr kood ay xadiiska ku wariyeen waa lafdul amri wa oo wuxuu yahay idha labistum wa idha tawadda'tum fabda'u bi ayaminikum inda ahmanna bi mayaminikum. Markaad dhar xidhanaysaan oo labisanaysaan iyo markaad weysinaysaan ba waxaad ku bilowdaan midigyalkiina. marka waa mustahab wa sunnah hadithki fi sahihayn ba kutusiyo kana yu'jibuhu at-tayammun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tahurihi wa fi sha'nihi kulli midigtu nabigu jiclaan jiray inuu ku bilaabo sallallahu alayhi wasallam marka waa sunnah wa nabi sa'id ibn radiyallahu anhu qala wuxuu kana wuxuu ah rasuulullah sallallahu alayhi wasallam rasuulku wuxuu aha idha goorti istajadda thawban mar'usub u xidho mar'usub markuu xidhanayo sammaahu min magacaaba ayuu aha maradaasi bismihi magciisu ku magacaabi jiray marada magaca ilaahay buu sheegi jiray oo ah imaamatan buu ku magacaabi jiray aw qamiisan ama qamis aw ama sirridaan ama go buu magacaabi jiray thumma kadibna yaqulu wuxuu dhigi jiray yaani magacu sheegaya wuxuu leeyahay imaamatan qamiisan aw ridaan aw izaran magacu sheegay sheega magaca u leeyahay kadibna wuxuu leeyahay allahumma allahayo laka adiga ayuu ku sugnaday alhamdu aman iyo mahad damaanteeda iska leh anta adiga ayaa kasawtanihi imarashayay adiga isiyay as'aluka waxaan ku weydiisanayaa rabbiyo khayrahu khayrkiisan ku weydiisanay wa khayra ma suni'a lahu wixii loo sameeyay khayrkiisan waan ku weydiisanay oo daacada ilaahay wixii loo sameeyay khayrkiisa oo daacada rabbiyana waan ku weydiisan wa udwan magan gali bika adan ku magan gali min sharrihi maradan sharkeedan ka magan galay wa sharri ma suni'a lahu ya wixii loo sanciyay loo sameeyay sharkiis oo macsiyada marada sharka ku jiraayo waa in loo isticmaalo oo loo kaashado ilaahay sharkiis markaasi waa labis sharwa hadiisa marada khayrka aad u isticmaasho waa libaasu taqwa sida quraanku tilmaamay wa libaasu taqwa dalika khayr soomaa marka
labiska alla kacabsiga maradu khayrkeedu waa inay daacada ilaahay u isticmaasho, sharkeeduna waa inaad macsiyada u isticmaasho. روح وري الترمذي وباوريي وتحسينيي وكذلك وحصو صار ابو داوود والنسائي في عمل يوم والليله احمد ابن حبان وانا حديث حسن اوي سند كيسا وحا كو جيران ليرا سعيد الجريري او مختلطه رجا كورينا بدن كود بعد الاختلاط بي وحكم مقلين قارنا لما قرني لكن حديثكو حسن بو نقون لشاهد ابو داوود والترمذي سو سارين ابن حجر وتحسينيي في نتائج الافكار سداس درادت با حديثكو خو نقونيا حسن دوسن صحيح الغير هبا غارن حديثكم مركه واسوغين وفايدينيا مركه مركه لبس خيرنايسو اما مره عصب خيرنايسو دعاداسي اني تهي مخو اهي مستحبته. ابواب اجتناب النجاس النجاسات ومواضع الصلاه وحبابو يهي نجاسوينكا او لغا فوغادو اي ميلها لوغ توكنيو حديث كهرا حديث كورو حديث مو هاي صحيح هو حديث ابو هريره هو حديث صحيح. طيب باب اجتناب النجاسات نجاسوين كي كفوغانشودو باب يا في صلاه الصلاه دخدهدا والعفو يعفن عما لا يعلم بها مصلي و حسن اوغين او ليسك عفيه ليسك ضاف بمعنى ماشي و خو كغودغليا meelaha salaadu ay ku asaxayso meelahayna ku asaxayn. Waxa kale oo bilaabaya ee ruuxa inuu jirkiisa iyo dharkiisa iyo meeshu ku tukanayaba inay daahir tahay nijaasa ayna lahayn, iyadana inay shartii tahay nusuusteedii uu galaya. Marka an Jabir ibn Samura qaal wuxuu ri samicitu waxaan maqlay rajula nin baan maqlay oo saala nabiga nabiga waydiyay sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku yiri usalli miyantu kada rasuul ilaahi fi thawbi marada alladhi maradaasu aati aan ugu tagayo fihi dhaxdiisa ahli ehelkay reerkayga marada aan ugu galmoodo oo markaan u galmoonaya aan qaba maradaasi ma ku tukan kara. Qaala nabiga xudu sallallahu alayhi wasallam naamha illa an tara inad aragtamo yee fihi dhaxdiisa shay inad ku aragtamo yee oo fa taqsilahu marka aad iska dhaqdo inad maradiiba wax ku aragtamo yee haddii waxba ku arkinday ku tuk haddii ku aragtana iska dhaq. Ruuha wari ahmad bawri ibn majah bawri waxaa laga qaadanaya xadiidkaasi marada aad ku tukanayso inay daahir tahay inay laazim tahay waajibta. Jamaahiru ahlul cilmina waxay qabaan inay sharti tahay la'aantii salaad waa inaa saxay. Meesha aad ku tukanayso inay daahir tahay, jirkaagu daahir yahay, maradaaduna daahir tahay, waa min shuruuti salaah, oo salaadu ma asaxayso biduuniha, saasay u badan, laakiin khilaaf baa ku jira. Tayib illa an tara fihi shay'an fataghsilahu meesha iyada lagama fahmayo manida inay nijaasata laana shay antu way ka gudawaynta manida oo ninku markuu reerkiisa u galmoonayo madiba ka soo bixi karta sooma madiba iman karta wadiba iman karta kuwaas aan nijaasa ama manida iyada xukunkeeda waa soo marnay soomaayna soo marnay khilaaf ku jiray adilada ku soo arortay sida raajix waa soo marnay iyada macna marka kama dhalanayso illa an tara fihi shay'an fataghsilahu lan shay'a waxa lagu xambaaraya shaygi nijaasada aha ee marada ee jirka in laga dhaqa ay waajib ka ahayn kaasa lagu xambaaraya oo madi iyo wadi iyo wax la mid ah macna rawaha wariy hadithka ahmad bawri ibn majah waana hadith sahih ah. Tayib wa an muawiyah qala wuxuu qultu waxaan li ummi habibata muawiyah ibn abi sufyan qultu waxaan ku dhili ummi habibata waxaan ku dhili wa walaash ummi habibata binta abi sufyan wa rahasi nabiga sallallahu alayhi wasallam qultu waxaan ku dhili ummi habibata waxaan ku dhili halkaana ma aha annabiyyu nabigu sallallahu alayhi wasallam yusalli mitu kada fi thawbi marada alladhi marada soo yujaamicu ugu galmoodo fihi dhaxdis marada uu reerkiisa ugu galmoodo ma ku tukan jir nabigu qaalad waxa tiri naamha idha lam yakun hadu san ahay way fihi dhaxdisa adan wax nijaasa hadayna maradu nijaasa qabin ayu ku tukan jiray wa muti hore lamid ruuh wariya al khamsatu shanti wa warisa illa tirmidiyya hadithasi waxay tilmaamaysa oo ino faa'ideynaysa marada hadaadan waxba nijaasa ku ogeyn mala iyo shaki dartii nijaasa ku noqon mayso. Waxa la yiraahdaa waajibku wax weeyaan al-amalu bil ma'inna duna al-madhinna wixii la hubo umba lagu amal fala laakiin wixii tuhmo iyo mala ah waxba lagama soo qaado
maradan ma hubo, laakiin haweenta markii muxuu ahaay aan isarkaynay madiba iga timaado sida qaalibka madi uu inay gaadhay baan u maleeynaa malahaas ka bax kuma qasbani laazim kumati adiga hadaad is dhawrayso oo xagga dadaalka marayso masela soo socoto wa laakiin kuma qasbani waxa laazim kugu ah waa wixii aad hubto nijaasnimadkiisa inuu meesha gaadhay baa la muamalo wixii kale laazim kuma aha taas laga faa'iideysanayo maana waxa laga faa'iideysan marada nijaasada ah in marada la taahiriyo marada aad ku tukanayso ay taahir tahay oo ayna nijaasa ahayn waa laga faa'iideysan xadiiska waana shartu inda al-jumhur عن ابي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم النبي وحو كورين انه النبي صلى انه توكدي صلاه بو غلى فخلع مركزو سيبين عليه لودي سي كبود لودي كبود اسغو قبو صلاه كو غلى النبي صلى الله عليه وسلم وانا امام او صحابتي با كدب توكنيس طيب فخلع مركزو سيبي ان فخلع عليه صلاه دخده اسو كو جرو كبي اسك بخي فخلع الناس ضدكينا وي بخيانا وي سيبين نعالهم كبهودي markay arkeen nabigii oo kabihiisii siibay bayawna kabihiis ka bixiyaan falamma sarfa markuu nabigu salaadii ka baxay ayuu qaala wuxuu yiri lima mahaybaad khalaactum usiibteen oo u saarteen kaba haydin ku bixiyaan kaba iska bixisan qaaluhu xira ra'aynaka waan ku aragnay khalaacta adoo siibay fa khalaacna anaguna waan siibnay hada saaray markii hore anaguna adigu ma kuugu dayanay xeel imaamka nagii baad ahay rasuulka nagiina waad saas daraadeed inuu waxyi ku yimid oo amar lagu siiyay anaguna adiga umaanu kugu raacno de inaanu kugu dayno ku raacno waa ku qasbana tayib fa qala markaas nabiga wuxuu sallallahu alayhi wasallam inna jibriil atani wa imin salaada dhexda fa akhbarani wuxuu ii sheegay anna bihima labadeeda kabood dhexdooda inuu ku sugan yahay khabathan inay nijaasa ku suganta jibriil ba imid oo yiri kabahaaga nijaasa ay qabaan sidaas aan u siiyay idinku maxaa u siibteen wax idinka majriil baa wax idin sheegay ah misani jaasad ku ogaateen maya anaguna adaan ku raacnay wa tayib fa idha gorti jaa u yimaado nabi sallallahu alayhi wasallam ahadukum itkin al masjid masajid kamar ku yimaado falyaqlib harrak rogo nacalayhi labadiisa kabood kabaha intu rogo dhankooda dhulka qabanaya ha fiiriyo balinay nijaasa iyo wasakhi ku taalo wali yanzur hana fiiriyo fiihima dhaxdooda ha fiiriyo intu rogo afiri fa in raa hadu arko khabathan wahni jaasa iyo wasakha hadu arko fal yamsahu wa kutirtiro bil ardi dulka ha ku masax ha ku xaqo dulka ila raadki u babo wa urki ya midabki iyo muqaalki bad kulli u tirmo thumma kadibna li yusalliha kutukada fiihima labada kabo dhexda kutuko kabihi nijaasadu watay saajki inta soo galin arada iyo dulka intaad marmarisood kaga tirtirto markaad raadkii biiso kabahaaga xiro ku tuko saasu nabi sallallahu alayhi wasallam rawah wariyay ahmad bawri wa abu daawud bawriyay kadalika hakim ibn hibban ibn khuzaymi ghayr kod ba soo saari wara hadith sahih wa maana tayib hadith kaasi wuxuu faa'iideen isaguna wuxuu faa'iideenaya dhina ina nijaasada lagu tukan karin kaba nijaasa maran nijaasa shid nijaasa gogol nijaasa ina lagu tukan karin maxay yeelay salaada dhexdeedii baa nabiga siib la yiri sooma marka wuxuu doohadii lishanaya culimada qabta dharka iyo marada iyo kabaha dadku tukanayso inay daahir yihiin inay shartato salaaduna ayna saxayn bidooniha waxa kale oo laga qaadanaya oo mas'alada uu yiri wal afu amma la ya'lamu biha adoon is ogeyn baad maran nijaasa salaada ku gashay ama kaban nijaasa abad ku gashay marka dhexda maraysaad ogaatay salaadi waa ku jirta intii hore waa ku jirta intan dambana waa ku jirta intan dambana mid daahiraabad ku tukatay ama kaba soo qaad maran nijaasaabad ku tukatay ama gogol nijaasa salaadi marka dhameysay kadib baad ogaatay in nijaasata ma soo celinaysa salaadi faahir ka hadiis ka maya ma soo celinaysa hagaanka qaadanayna laana hadii la soo celinayo nabigu qaybtii hore ee salaadii kabaha nijaasada uu ku tukaday baa la dhihi lahaa salaadii qayb ba burtay kulli soo wada celiba la dhila haday qaybtaasi sax noqotay ayadoo dhan hadaad ku wada tukato cilmi laana ay ku geyso kulligado wada saxaysa sida salaadeed waxa raajixa inaan la soo celinayn oo sida salaad ay ku tagayso laano wixii ruuxu uusan aqoonteeda lahayn oo cilmigeeda lahayn hal maansan yahay oo qaafil yahay oo khaasatan mahdhuraatka wixii shariicadu diiday ah
markaasi wax loo soo celin maayo saas ay macna iyadana waa laga qaadanay xadiidka waxa kale laga faa'iideysanayaa oo faa'iido ku jirtay kamid tahay in kabaha lagu tukadaay inay kamid tahay hadigi nabiga nna sallallahu alayhi wasallam bab gooniyuna u sameyn doona babu salati fi ni'al kabaha oo lagu tukado bab gooni u keen doona xadiis ku soo arortay xadiidkanana kamid in lagu tukan karo laakiin intaadan ku tukanin waa inaad iska fiirisood hubsato in nijaasa ku taalay in kale waxa kale laga faa'iideysanayaa mas'ala aan horey u soo marnay oo ah kabaha iyo dumarka sidoo kale xadiis kale sidoo tilmaamaya dumarka dharkooda loo ogolaaday qaybta loo ogolaaday inay dhulka jiitanto waxa dhulka qabto oo dhan dahaaradooda mara biyana waa lagu daahiriya carraduna way daahirisa taas macna yani kabti nijaasiya saxaraad kula istaagtay kaadibaad kula istaagtay laakiin waad ku socotay maanta dhan baad ku socotay way tirtirantay haddaad ursato ma urayso midabkii meesha ma yaalo urkii ma yaalo yani waxa weey kulli way baabaday maalin baan saxara ku istaagay miyey nijaasa u noqonay maalin baan garanaya anu xaar ku istaagay wax sawalaya ma waxa galoon soconaynin warkabahan si wajka iyo waxan qashinkan saxaradan qulqulaysay islii oo dhan waa wada qashin islii waxan qulqulahay oo dhan waa waxaan la dhex soconaa ama waxaan muxuu ahaay ku tukan karnaa adiga waxaad hubtana waad ku wax ku qaybsan waa mid labaade nijaasooyin farabana hadaa dhaxmarto soo dhul daahir oo dambe ma mari doonti markay dumarku waydiiyey rasuul ilaahay oo maradan aan jiideyno nijaasa iyo waxbay qaadanaysa xaadanaysa nabigu wuxuu ku yiri soo mid kale oo daahir ama si marays haabay dhahay way daahirisay buu waaba marka wax weeyaan dahaaradeedu waa taa waad ku tirtiri waad ku baabin kadibna waa daahir qaabkaas macnaha iyadana loo daahiriyo xadiidka laga faa'iideysan sheekh wuxuu yiri marka wa fihi xadiidka waxa ku sugan ala anna dalka ni'ali kabaha oo dhulka lagu jijibiyo la marmariyo yujzi inuu ku filan yahay gudayo oo daahirinayo waa laga faa'iideysan waxa kale laga faa'iideysan wa anna al-asla sida asalka anna ummatahu nabiga ummadiisu uswatahu ku dayashadiisa way fil ahkaami ahkaamta dhexdeed ah waxa laga wadaa qaar kood inay yiraahdaan horday hawshaasi nabiga khaas ku ahayd waxaan dhahayna al-aslu fil ahkaam at-ta'assi ahkaamta shariicada asalka nabiga waxa loogu jiday ummadu inay kaga dayato xagee laga qaadanaya waxa laga qaadanaya saxaabadu markuu nabigu kabaha siibay iyaguna maxay sameeyeen iyaguna kabihii bay siibeen amalan bi qaadati ta'assi saasi macna laana waxay ogihiin oo ka dhaadhacsan wixii sharci ah ahkaam ee nabiga uu ku amal falayo ummadana waa loogu talagalay inay ku raacdo wixii isaga khaas ku ah waa in daliil khaas loo helo oo sheegaya khalisatan laka min duni almu'minin aday khaas kugu tahay waa in la helo hadii kale umsagii umadiisa way ka dhaxaysaa way ku dayanay waxa kale laga qaadanaya xadiisku faa'iideeyay wa anna salata salada finna alayni labada kabo dhaxdooda lagu tukaday la tukrahu lama kahdo kabaha dhaxdooda lagu tukado salaad ku tukato iyadana ka hashiya dhib inaysan lahayn oo nabigu ku tukan jiray inuu ku tusi waanu tagi doona wa anna al-amala amalka al-yasira ee fudud shaqo fudud ama dhaqdhaqaaq ama amal fudud salaada dhexdeeda macfuun mid la cafiyo yaanu xaqis laana kabihi la iska bixinayo soo shaqo ma ahayn salaadii uu ku jiray kabihi iska bixiyeen way siibeen xaqay dhigeen way saareen soo dhaqdhaqaaq iyo amal ma waa amal yar salaada ma dhibayo salaadaas way noo soo socotaa iyaduna amalka maxaa salaada buriye iyo dhaqdhaqaaq maxaan se burinin hada billahi tawfiq wa sallallahu alayhi wa sallam ala nabiyyina muhammad wa alihi wa sahbihi